يحيى محمد حاجي وحاو علمي نشقدين تدرك كسو برتي ودن كيتوبيا وحانو كنو رياي مقالة هرقيسة أو وقت حاضر كني وعلمي قاسي وكسو برتي دلك ديبدي ساع وكاكشاقيستو waa yahay maxamed xajigeed ee kuna magacdeer yahay west ee waxaan ku soo bartay dalka dibadiisan ku soo bartay jaamacad baan ka soo dhigtay ee markii hore waxaan xiisan jiray no fashion designing ka ee ila yarantaydi so alxamdulillaah ila way igu guuleeyay ee hamigeena waan ka gool gaaray ee oo maanta waa diga arkay dhar baan sameeyaa ee goobtan aan ku sameeyana ee dhar kala duwan rag iyo dumar balay siiba dumar ka u badan ee ayaan ku nashqadeeyaa xagan ee wearing dresses ka iyo dhar kalaba marka maadaama oo wixii awood u leeyahay sameyn karo maskaxdeedi hayo ee waxaan jecelaystay inaan ku soo kordhiyo dalkayga si aan uga qayb qaato oo maxaa la yiraahdaa ka hortaga cudurkan ilaahay naga haye because China ba dadina la mid ma sameeyo oo maxaa la yiraahdaa ibn aadama maadaama ay ku sameeyeen waa inagu aynu sameyn kari weyn waxay sameeyeen wax ka badan bay sameyn karna qof kasto oo reer Hargeysa ama qof kasto Soomaaliya waxaan ku boorinaya ee kulana dardaarmaya inuu ka qayb qaato iskuna day inuu sameeyo maxaa la yiraahdaa waxyaabaha wixii uu kaga qayb qaadan karo ama uu haday yihiin nurse yihiin haday doctors yihiin haday yihiin dad la mid ah fashion designers qof kasta oo wax kaga qayb qaadan kara ama sameyn kara waxaan jecelahay inuu mahuubadiisa soo bandhigo dalkiisa maxaa la yiraahdaa maanta u baahan yahay oo kaga qayb qaato waxa uu garanayo isagu saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay guud ahaanba dunida waxa qaaliyoobay qalabka loo isticmaalo neef mareenka ee loo yaqaan face mask halka wadamada kale ee dunida laga waayay qalabkaasi hadaba yaxye maxamed xajigeed oo gudaha magaalada hargeysa waxa uu ku sameeyaa agabka face mask oo hore waddanka dibadiisa looga keenay jiray waa kan isagoo sharaxaya qaabka uu sameeyo iyo waliba khibradiisa uu leeyahay sameynta face mask waxaan maanta ku hawlanahay sameynta maski loo doonan jiray China ama wadamada kale loo doonan jiray maadaama oo laga sheekeynayo in cudurro ay ka dilaaceen adduunaha innaguna aynu ka sii xag jirnaba oo aynu nahay dal faqiira ama aynu ku jirna dalalka soo koreya ilaahay baa wax qaban kara se ka hortagu iska daaweynta waxa ka wanaagsan ka hortaga ka wanaagsan in lagu hortagaa way wanaagsan tahay marka maski oo ayaan maanta ku hawlanaa inaan sameyntiisa si aan u caawiyo dadkayga because haddii maanta China ka soo qaada la israahdo ma laga soo qaadi karo oo waad ogtihiin wadamada gabigooda adduunyihiiba waa kala xidhan yahay imika marka taasan maanta ku hawlanahay inaan sameeyo uguna hawlshara waxa uu aaminsan yahay inuu guud ahaanba Soomaaliland u gaarsiin karo agabkan oo looga hortagi karo cudurka coronavirus waxaanu farin u diray ganacsatada qaaliyeysay agabkaasi iyo bulshada Soomaaliyeed wallahi maalintii ilaa 100 bin meel hawo sameyn kara ilaa 100 bin meel hawo sameyn kara oo awoodeeda waan leeyahay ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inta haysa waxaan leeyahay war dadkiina maxaa la yiraahdaa dadkiina u tolo oo maxaa la yiraahdaa bahladan dad badan baa jira qaar badan baa jira oo markay maqleen xanuun baa soo socda qarsaday oo istoodadooda ku xareeyay kuwa laftirkooda waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan dadkooda ay maxaa la yiraahdaa qiimihii horey ka siin jireen ay ka siiyaan because maaha wax lagu xaragoonayo ama aroos lagu tagayo ama event kale lagu tagayo waxa weeyaan waa wax la isaga difaacayo xanuun waa protection weeyaan waxaan markaa isaga laftirkiisa qofkan ganacsadaha sadaqay u tahay because waxaan dadka u bixinayo ama u siinayo ina waa sadaqa weeyaan taasaan iyagu ku boorinaya dadka kale ee u baahan waxaan u sheegayaa inaan u hayno face maski iyo waxyaabihi kale ay u baahdaanba wallaahi qiimaha wadamada kale laga keenayo horta waa uu ka jaban yahay midda kale
كاس وان تايم يوز او محل هذا سجل ما لما يدي كرو لكن كان ولا ما يدي كريا ان وحاويا بيواد مرين كرتا لكن كاسي او كلا دادانيا سوغا دد بيو دخليسو اما بياد مريسو او waxay ugu tala galeen ba in markaliya tala isticmaalo.